الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدن ماذا حويناه شيخ شريف الشيخ أحمد وحيانا قعي ينعن دور كلمة دور يرهضه دور كلمة دور سري عن هرب وويرة المعني وحأيهن فرين تدوينه ريال جبوتي حكومة ديسة ماذا حديث أي كفر يان وحطا كاه الرئيسة حنبليو حنبليو هلكا مانتا ومدى الصومالية إذا يقول دورتي إلى الهوغانس حنبليو هلكا أتصو مرسي حالة دا ودن كني دفاع وبرير ريسو إن أتكهر تلتو حنبليو سوى أد أدير إيو مدن نور عبد أد أصو مامشي هشيس في قرن نمو ee adniyad sami iyo dal jacayl aad ugu soo hoggaamiseen oo dhalisay in sharci dadkii isleynayay ay walaaloobaan dadkii sharci qoligays u haystay inay wada shaqeyn ku ballamaan in ay dadku u naxariistaan إن أي حكومة قرن سمعيا مدحوين أي دورتان هشيس كاس واحد دليلنا تبكي من الشقين يكسبوا إذنك قارحانا كل كي حلك أضغو أبقادي مسؤول كي كواد أدلوه قرية حكومة ويجرين مدى ويجرين ويجرين لكن وحبارنا قال وحبارنا قولة وأتكد ونعني ساكوية وحالغو يقعنا صادق وحالغو يقعنا دلجالة وحالغو يقعنا إيمان waxaa lagu yaqaanaa dhowrsoonaan waxaa lagu yaqaanaa dadka isku soo dhaweyntooda waxaa lagu yaqaanaa nin jecel dalkiisa oo mukhlis ah haddaba hambalyo ayaan leenahay شعبك جبوتينا هم بلي أيو كلية مركزي هم بلي يدد وحبا الله سعود ومبارك الله سعود وضل هذا وضل كاس مريري سمانتا وضل ويا ما سهلنا لباتوين دل آن الجرين ومرعا وكجرائيات وقالكي سقبتي وإن كنت لقشا بنتي سا هي دباتوي كاسو قال هذا شخصيا إن أدوجي الدكتور إن حالة آدية أنا ذو قابل إن بله إلا كاشطو ومدى هذا كان صوني رسيسو دبكا قاعد جعلاتو إنت صبور كاع دباتي سن aad si gooniya ugu naxariisa waxa aan eegaynay oon arkaynay dalkii soomaaliya in uu marmarka qaarkood
khaaridadaba inuu ka baxo cabsideenna ugu weyn bay ahayd rajaad loo soo celisay rajadaana waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu adigana kugu asturo ummaddana qudwada aad u noqoto aad ka saarto godka ay ku jirto aad nuurka u soo saarto madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo afarintii reer jabuuti hambalyada iyo gubaabadiiba farayay madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed hogaamiyaha soomaaliya khudbadda xalay xeraad sharafeedkaasi kambiiskii madaxweynuhu ku qabtay waxaa kale oo uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda midnimo qaran cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka sheekh aadan madoobe labadoodaba waa uu tahniyadeeyey isla waqtigaasina waxa uu ku dhiirigashay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha markii uu la hadlayay sidii dowlad taye leh uu usoo udhisi lahaa guddoomiyaha golaha baarlamaankana sida xilkaska ah ee hawshiisa uga soo baxay ayaa madaxweynuhu ku hambalyayay waana tan qaybtii labadaasi mas-uul ee madaxweynuhu xalay kula hadlay waxaa lagaa sugayaa mudane inaad kalsooni aad kula shaqayso madaxweynaha waxaa lagaa sugayaa inaad ka fogaato fitnad iyo dad isku keendira waxaa lagaa sugayaa inaad xukuumad tayale samayso waxaa lagaa sugayaa inaad u soo jeedo habeen iyo maalin sidii dalkani aad uga saari lahayd mugdiga baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo adigu saddexdii xubnood ee dowladdu ku dhisnayd ama saddexdii rukun ay dowladdu ku dhisnayd kol haddaad tihiin haddii xaggiinna uu ka xumaado haddii kalsoonidu xaggiinna ay ka xumaato haddii wada shaqayntu ay xumaato dadweynaha waxaad u taraysaan ma jiro dalkana waxaad u tari doontaan ma jiro sidaas daraaddeed adigana waxaa lagugu yaqaanaa nin oday dhalay waxaa lagugu yaqaanaa nin mutacallima waxaa lagugu yaqaanaa nin dhowrsan waxaan rajaynaynaa markaasi inaad hawshaada si daacadnimo ah aad u gudato wadatashiguna iniga dhexeeyo adiga iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka baarlamaankana aan kelmad yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka si gaara inaan u hambalyeeyo ayaan jeclahay maxaa yeelay hawl adag buu soo galay si raganimo leh ayuu uga soo baxay si caqli leh iyo xilkasnimo leh ayuu u maamulay isaga oo wixii laga sugayey si daacadnimaha u gutay isagana hambal ayaanu leenahay waxaana ku leenahay xildhibaanadu waa badan yahay ha badnaadaane wadda mida xataa inay wada maran baa la doonaya inaanay tabiid baan ka soo jeednaa aanay odhan baa la doonaya xeerdejiyayaal inay noqdaan oo dad professionala inay noqdaan baa la doonaya in ay danta dalkiisa danta dalka daradiisa ay daljirayaal u noqdaan ka tagaan wixii waddanka iyo dowladda khalkhal gelinaya iska dhowraan inay dhibaan ama ay ka hor yimaadaan dowladda xukuumadda iyo madaxweynaha haddaanay khiyaano qaran aanay falin
هريسة وضدوا أغيقته من قصتي حقي سأيو مسؤول فيه وحل دبانه